Midowga Yurub ayaa salaasadii uga hanjabay hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku wiiqaya wadahadallada doorashooyinka inay la kulmi doonaan cawaaqib ka dhasha ficiladooda. War saxaafadeed xalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Yurub, Master Jobsi, ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida inay sameeyaan isutanaasul horseeda hannaan doorasho oo degdeg ah, si nabad ah oo talada loogula kala wareego iyadoo la raacayo heshiiska ee 17-kii Sebtembar. Midowga Yurub ayaa sheegay in isfahan la'aanta hadda ka dhex jirta hogaamiyaasha Soomaalida ay si weyn dib ugu dhigayso xawaaraha isbeddelka ee ay sida dhaqsaha ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay ixtiraamaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si degdeg u qabtaan doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Bayaankan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay naftooda ceebeynayaan si ay u matalaan muwaadiniintooda marka ay danahooda shaqsiyadeed ka hormariyaan danta guud. Kuwa ku wiiqaya wadahadalka ama miciin biday inay adeegsadaan qalalaaso waxa laga qaadi doonaa tallaabo, waxay wajihi doonaan cawaaqibka aadan ficiladooda, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay Midowga Yurub. Madaxda Soomaalida ayaan weli heshiis ka gaarin doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtinimada kadib markii bishii Feebruari ee sannadkan uu dhammaaday mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Midowga Yurub ayaa dhaqaale xooggan ku bixiya dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Xabiib Ibraahin, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.